أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين فأما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قالوا أإنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم عشر كانوا حوكب الأبانا يا آيات سديتن يا سديدات أو سورة يوسف قمدة إلهي سبحانه وتعالى وحو نوغص ورمي أينو كسو نحجرني سورة سورة يوسف قصدي عجيب كهيدي أحسن القصص إلهي أولاي أيانو كسو نحجرني وعانو قدن بي مركي نبي الله يعقوب أولاي ويلشيس أو كولاي أيضو مركا سبا يامين إيا ننكي كلين تود أي جران مصر جران ويلشي ديا وطاق أو سور هذه يوسف يا ولال كيسة إلهي نحريسيسا كقوسنا نحريسا الله كما قوسان إلا ضدك كافرين تامويه مركا سي صبحين حق مصر يسوء آذين يوسف يؤيم آذين ومركا سولي أيسا كسينين إلهي وحور سبحانه وتعالى فلما قرتي دخلوا أي أقلين عليه نبي يوسف أي أقلين قالوا وحير آذين يا أيها العزيز بقري هبو مصنا وحان تابتي أنك إيا وأهلنا أهل كينا الضر دب ايا نتابتي او غاجان او دعدي وجينا وحانا لنمد ببلاعة بديع مزدات او لترعسينا ايو بديع اللوذينا ايو مركاسي ان قيم لهين فأوفي لنا نو اوفي رادين الكيل باق نو اوفي وتصدق علينا اساقك ان يصدق ايسو ان الله ألا يجزي واجاسنا يا المتصدقين هو وحصدق ايسته مركا نمان كانوا مركي ايسو قلين مصر هذا كان أي يرهدين مركي ويمادين نبي الله يوسف أو وحي أشياءين وركي أبوه صوفري أيقون شيئين أي دباته وذكلو عادقة أي كهدلين مركزي وحي يرهدين أنك دباته أيار نتابتي أنك يا أهل كين دباته سد مركة وحوية أبارت للك كدعضي قاجدي ويمحايا لقاجد لرواي ودباته قفكي قاجيسان ودباتي سيه وحانا كين يرهدين بديعو أن قيمة لهين oo qof kasta oo arka badeecad hadda waxay ka wadaan waxa ay wax ku doonayeen wax ku iibsadaan ay rabaan oo qof kasta markaas uu iska riixayo lirhadaatiha siday u liidato waaye daraahim oo markaas waxay ahaaday duqowday oo markaas baaba ama sa wax kale ay eedayo sida hor u soo marnay kabo iyo markaas geedaha xabkahooda iyo xarko iyo waxaas waxa reer baadiyaha ay markaas dhulka ka soo gurtaan ay wateen markaas waxay yiraahdeen beega noo oofiyay yiraahdeen waad horey samantii hore aad nagu siisay oo jayidka ay nasi annagu waxaanu doonaynaa inaan markaasi shayga markaasi oo sidaas oo baaba ah oo lacagtaas inaan waxyaabo fiican ku helne isaga kaaya sadaqaysay yiraahdeen maxay yeela annaga waxaanu wax radi oo liita waaye inna allaha yajzi almutasaddiqin ilaahi subhanahu wa ta'ala dadka wax sadaqaysiga badan alla waa jaasina waa sawaabinaya markaas waxa weeye saacashar keen horena aayadan waa ku qaadanay waa qalbiga uga jilcay markaasa waxa haleelay raxmad markaasuu xijaabka iska qaaday asaga iyo walaalihiisa u dhixiyay hadalkaan uu leeyahay markaa qaal wuxuu nabiyullaah yuusuf isagoo haydaartaynaaya hal calimtu ma ogtiin oo dhahay
نمنكي نانو ما فعلتم ما حد كفشان بيوسف يوسف أت كفشان يا وأخيه ولا الكيسة إذ وقت أنتم بدون كجاهلون كوجاهلين عاد هذين سدا سيقول هاي وأوده النبي الله يوسف قال وحور يوده إلهي قال اللهم توبيخا وي اسقوا هاي دارتين آية أو كعيا بين آية وحيا به أي سمايين إلا إن شيء مارت يا آدي آدوحن وي ونن كان أدى النفتيسي أي كتخلصين هل علمتم أختي نوده ما فعلتم حات كفشين بيوسف يوسف لربك آت كسمايسين بيعي آت قذتين إيا وحيا بكر انتو ذو غير كذا وحات كسمايسين مؤكتين هل علمتم أكوة ذا مؤكتين عاقبة ما فعلتم بهما بعد يوسف يوالكي ستقصى ميسين أرنت اسم أكتي نولا مركا هذا واحد ويا أرن آدي آد مارة تقول لبا تبا ويا أساقنا مروالبا أرنت اسم يا مركا سيغلبي سكوت على إذ وقت يولا هي مركا سأنتم منكو جاهلونك وجاهلين آد هذين جاهلين آد هذين ويا هذا وأخيه دان هذا مركا أوليه واسده مركا إلا هذا نبقى أساقال وسميه تاسا إذن وحاواية ولالكيس لفتركيس إنك سو أبيه سلجري وحدان موقدنا أيسان كسامينين لكن وحاوية لباتو أو قلبك أيه وحوة قبينو حسد إيا حقدي أو قبينو ظلمك أظلمسين مؤكتينو ليه مركاس قالوا حيرا دين مركاس مركي قهتين كبعدي محايلا وحا أضاهري علامات بدنو وحكو أغادان قالوا حيرا دينو الإلهي أئنك أدوه لا أنت أدو يوسف يوسف مياته ورما أذيك يوسف كمياته قالوا حيرا دينو الإلهي سبحانه وتعالى أئنك أدو لا أنت أدو يوسف يوسف مياته قالوا حيرا الإلهي نبي الله يوسف أنا أنو يوسف يوسف أيانا وهذا مت كان ميشان كحب سنة أخي ورالك يوي قد حقيقه من الله الله واكو قال ذيستي علينا كركينا اجتماعنا السنة ماذو إنه شأنية من يتقي روح الله كعبصدا أو يصبر صبرانه فإن الله ألا لا يضيع ليع مايو أجر المحسنين هو محسنين تاهو أجر وناك فلا يأجر كود إله ليع مايو مركا هذا داهو ساق قاضي مركا سوف مركا يرادي ويوسف مياتاي قال وحور أنا أنو يوسف ويوسف أيانا وهذا مت كانون أخي ولا الكيوي هذا يأيق ولا له دوايه لكن سيقارة لبضو ذان أيا مركا سا شقيق إصلاح dibaatadun hadda markaas ayaga si gooni ay islahaysa oo si gaar ay markaas u takoorayaan markaas uu dhahay qad xaqiiqe manallahu alla wa ku galadaysa an amallahu aleena way ilaahay aan noo nicmeeyay ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu noogu nicmeeyay ijtimaa in mudafara badan adduunya markay joogto in ilaahay subhanahu wa ta'ala na soo kulmiyo arintaas marka waxa uu ku cilahay cilada qaala ana yusuf yu dhahay isinkiisii u bandhigaa leeyay تعظيما لما نزل به من ظلم إخوتي أسقوا وينينا وحا كدقي أو وليس ظلم أي كدقان إيا وحا إلهي وقب الدلي أسقى أو نصر إيا بغرتوياه إلهي أسيو يوسفا بأهو دا مركا وعبو مسلسل بيبي مركا هادنا أهرنتاس وحا يكوي ماهي سمحيتها تقوى إلهي أفكس أو تقيا إلهي فرج أو فرايا قران كانواتا وكتق دوناه ومن يتقي الله يجعل له مخرجا نور إلهي ويرزقه من حيث لا يحتسبه قفك إلهي كعب صدا إلهي مخرج أيو إيليا واحد باتده هيستا ميلو وقبح ميلو سن أكسونين با إلهي كأرزوق أياه مركا أرنتان إني تهي تقوى إلهي سبحانه وتعالى وكعب صدا إني كتلالتي أيو مركا سوء شيئا أياه مركا سوء دهي إنه شأنية من يتقي روح الله كعب صدا ويصبر هدنا الصبر تقوى إيا صبر ليس قدر صدا لخبا صبر كمركا سوء صبر وحيابها سوء قار أيو oo markaasi maqadirta ilaahay ah ilaa nabiga ilaahay yusuf waxa ku dhacay waxa way qadar ilaahay waay fa inna allaha allahu dhahay la yudhi'u la yi'maayo ajral muhsinina kuwa muhsininta ajrkooda ilaahay la yi'maayo oo waxa ku jira meesha wal udhaahiri maqam al mudmar bal ilaahi wa ajr sina way qofki taqiya oo saabir ah ilaahi subhanahu wa ta'ala ajrkiisa ma la yaaayo adduunya aakhiraba ilaahi subhanahu wa ta'ala ya u gargaaray saas way macnaheedu arintii markay dhacday oo meeshii xijaabka uu iska qaaday Nabiyullaahi Yuusuf qaaluhu waxay yiraahdeen oo dhahay Ilaahay walaalihiisa tallaahi Ilaahay aan ku dhaaranay laqad xaqiiqaha aasara kallaahu Ilaahay waa naga ka doortay aliina korkayna Ilaahay naga ka doortay anaga xan gacan ku hayna maanta waa nakan tallaahi Ilaahay aan ku dhaaranay ay yiraahdeen la wallaahi qad xaqiiqaha aasara kallaahu
fadlalaka allah weeye ilaahayaa naga kaa fadilay calaynaa korkayna bilmulki wagayrihi weeye boqortooyo iyo wax kale ilaahay ku siiyey waxaa ka mid a markaasi sabarka uu sabray iyo dhaafidda nimankan iska dhaafay iyo xilmiga dulqaadka markaasi iska leeyahy maxaa yeele qofku haddii markaasi waxa weeye ilaahay wax siiyo oo sabir ou la yimaado ou la yimaado markaasi musaamaxo ou la yimaado xilmi ou la yimaado dadka waa ka faadlilmayaa waa ka fadilmayaa dadka wa in kunnaa ayay yidhaahdeen intaan muqafafatu min asaqiilati wey isinkeedaa maxduuf wa in kunnaa wa innaa annaguna kunnaa waxaan ahaynay la khaadi'iina kuwa gifa ayaan ahayn annaguna dad aasimiina oo dimbaabay ayaan ahaynay yuusufow amarkaaga waa ku dimbowday waa ku dimbownay markaasaa fa adallanaa laka weeye marka gafkii aan gafnay iyo dembigii aan galnay ayaa annaga ilaahay noogu kaa duleeyey dhaheen adiga wax saasaan ku yeelnay annaga markaasaa ilaahay waxau naga dhigay dad daliiliin ah oo markay maanta kuu dullaysan maxaa yeele qofkii laga gardaraado uun saas la yeelo hadday ilaalaa fa ina allaaha laa yuduucu ajra almuxsiniin adi waayo waxa waaye ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirka ayagaa loo duloobaaya laakiin waxaa la rabaa inay iyaguna dhowrsadaan oo taqwo iyo markaasi sabar ay la yimaadiin hadalkaa markay yidhaahdeen qaala wuxuu yidhi u dhay ilaahay nabiyullaahi yuusuf laa tasriibow dhahay dagaal ma jiro calaykum korkiina alyooma maanta cid idin dagaalaysa ma jirto laa tasriib macnaa laa tawbiiqa weeye laydin haydaartay maayo walaa lowma calaykum mana laydin dagaalaayo oo haddaan wixii aada samayseen waa samayseen laakiin cid maanta markaasi idiin qabanaysa ma jirto hadda waana uu qabo karyaaho nimankaana waa nimankii halaqa qabto hadduu yidhaahdo nin dhammo boqorho dalkiisii maaragtay ayaa jooga saas weeye iyaguna dad axraaba oo waxay gartaan aan la arag waayo oo markaasi haddana lucafo ah oon waxba haysanin laa tasiibow dhahay ceebaynu ma jirto calaykum gurkiina amba dagaal alyooma maanta hadda waxa waaye dikriga ayuu ku khasisay oo laa tasriiba calaykum alyoomuu dhahay maxaa yeele hadda meeshaas waxaa la yidhaha waa madanatu tasriib baa la yidhi waxaa mahaas oo kale laga malay karaa in tasriib uu yimaado oo la dagaalo oo wixii ay galeen markaasi laga gudo maadaama madanatu tasriib ay tahay ayuu markaasu waxau dhahay laa tasriiba calaykum alyoomuu dhahay oo marka ay filo karaan in markaasi wixi ay galeen loo qabto yakfiru llaahu allaha dhaafou dhahay nabiyullaahi yuusuf lakum idinka ilaahay idiin dhaafou dhahay wahuwa allana arxamu raaximiina inta naxariisata alihu naxariis badan weeye saas ugu duceeyey balka warar marka saas ayaa loo baahan yahay marka qofka waxau maqaamaadkiisu ku dhisan yihiin inuusan markaasi wax ka hooseeya ku daysanin yakfiru llaahu lakum allaha idiin dhaafou dhahay wahuwa allana arxamu raaximiina inta naxariisata alihu naxariis badan weeye ilaahay towbada waa aqbalaa wayacfuu can ilmudnibiina dadka dimbaabana way iska cafiyaa weeye karamka nabiyullaahi yuusuf waxaa ka mid ahay markaasi oo ayaga markaas u sameeyey markay garteen ayay waxay yidhaahdeen innaka tadcuunaa bukratan wa cashiyan ilaa dacaami adiga waxaa subax iyo galabba dacaamaad noogu yeertaa wa naxnu nastaxyi minka annaguna waa kaa xishoonaynaa maxaa yeela waxyaabihii aan kugu samaynaan ognah markaasuu waxau dhahay ayaa la yidhi inna ahla misrow dhahay dadkan reer masar kaanuu yanduruuna ilaya bicayni lcubuudiyati u dhahay adinka hadda saas ma tiinow dhahay dadkan reer masar aniga waxay u fiiri jireen il addoonnimo inaan addoon ahay ayay ii arki jireen markaasaana addoonkii waaya lay dhihi jiray wuri markaasay waxay leeyihiin ayaguna subxaana man balaqa cabdan waxay yidhaahdeen markaasi alla ayaa nasahan addoon gaarsiiyey oo labaatan dirham laga baxshay inuu markaasi waxa waaye waxaan hadda uu gaaro uu gaaro saasay dhihi jireen masaaridu saasay yidhaahdaan inay saas ii fiirshaan ay waxayn subxaana man balaqa cabdan biica bicishriina dirhaman maa balaqa ilaahayaa nasahan waxyaabla waaye addoon laga baxshay labaatan dirham laga baxshay heerkan gaarsiiyey aniguna waan idin sharifay ayuu dhahay waxaana indhihiina ku weyn wixii markaasi waxa weeye aad samayseen aniga waxaa laakiin arrintaas iga dhaafaayow dhahay annakumuu dhahay ikhwatii walaalahayaatiinow dhahay aniguna markaasi waxa waaye xafadadii ibraahim ayaan ka mid ahay owlaadii nabiyullaahi ibraahim ayaan ka mid ahayoo saasaan isugu abtirsanaa laakiin dad addoonnimo ii arki jiraaba saas maanta idhahow haaya ayaguna marka markii uu isbaray waa ku hadde mar walba kaalaya wax cuna waa ixtiraamayaa guri waxbay cunayaan subax
markaasi asiga waxay ku dheen anagu waa ka xishoohayna mar walba adna waxaad noogu yeeraysa annagana tiyaan ugu soo dhacayso warran inta aad ku samayseen ma maanta wax ka cuni kartiina islaan hadalkaasuu marka u sheegay arrintaas markay dhacday nabiyullaahi yuusuf wasaalahum can abiihi aabihiisa ka su-aala marka war aabbahay ka warramuu dha markaasi waxay yidhiheen dhahabad caynaahu indhihiisa waa tageen oo aabba waa indhabeelay saasay yidhaahdeen tacaarufku marka uu dhacay waaye maxaa yeele marka hadda wuxuu u su-aalaya hadalkan soo socda ayuu u gogol dhiganayaa markaasuu wuxuu dhahay idhabuu la taga biqamiisii qamiiskayga haada oo midka kan ah qamiiskaygaan hala geeyow dhahay waa qamiiskii markaasi hore aanu soo marno nabiyullaahi ibraahim markii dabka lagu tuurayay ciraaq dhexdeeda oo dharka laga qaawiyey jannada looga keenay oo asagana markaasi markii oo ceelka lagu riday dharka ka qaadeen meeshaas loogu keenay qamiis marka waxa waaye barakaysan waaye asaarta aasaarta saalixiinta sidaasay u barakaysan tahay markaasuu qoorta uu xiray markuu ceelka ku jiray qamiis jannada laga keenana waaye markaasuu waxau dhahay yaa la yidhi inna fiihi riixan walaa yalqaa calaa mubtalin u dhahay ilaa cuufiya qamiiskan waxaa ku sugan riixaa ku dhex jirta qof kasta oo mubtali yahoo la ibtileeyane lama kulmo ilaa waa la caafinayaa saas ayuu dhahay marka waxau dhahay idhabuu la taga biqamiisii qamiiskayga haadaa oo midka kana la taguu dhahay oo aabbahayha loo geeyo faalquuhu ridow dhahay qamiiskan calaa wajhi abii aabbahay wejigiisa ku rida ya'ti wuxuu ahaanayaa basiira mid wax arkaayo ahaaha waxau dhahay markaasi faalquuhu ku ridow dhahay calaa wajhi abii aabbahay wejigiisa ku ridow dhahay ya'ti wuxuu ahaanayaa aabbahay basiira mid wax arkaayo ayuu ahaanayaa haddii indhaha loogaga dhufto asoon u jeedin horeyuu inaka bixinayaa wa'tuunii iilana kaalayuu dhahay biahlikum ahlkiinni ajmaciina dhammaan oo saad ku tihiin aalu yacquub adinka iyo owlaadiinaya dadka dhan hala soo rarow dha hala yimaado oo masar usoo guura wa'tuunii xataa aabbihii waa la keenayaa wa'tuunii iila kaalayuu dhahay biahlikum ahlkiina ajmaciina dhammaan ahlkiina kulli idinka ii keena waxaa la sheegay waxay ahaayeen 72 ayay ahaayeena la yidhi oo rag iyo haween isugu jira 73 ahayna waa la sheegaa markaasuu wuxuu u diray baa la yidhi 200 gaadiid gaaraya u diraa la yidhi nabiyullaahi yuusuf ninkan hadda markaasi reer banu israa'iil markii masar ay ka baxayeen oy nabi muuse ay la socdeen oo fircoon markaasi dhibaatada uu ku hayay oy xagga badda u baxayeen si fircoon loo halaagane waxay gaarayeenaa la yidhi 600 iyo 700 iyo 700 iyo 700 ahaayeen aan yiri oo nin oo markaasi naagaha iyo caruurta ku jira iyo lucafada xataa markaas waqtiga duriyadoodu waxay dhameedaa la yidhi markaasi waxay dhameedaa la yidhi 1,000,000 gaaraysay iyo 200,000 gaaraysay waagay soo gelayeen masarna hadda intaasay ahaayeenoo dhowr iyo 70 ay ahaayeen oo ruuxay ahaayeen say marka u bateen weeye ilaahay subxaanahu watacaala ayaa barakeeyey ilaa markaasi cadadkan ay gaaraan muddadaas oo muddo yarayn ahedaalyihin maxaa yeele yacquub iyo nabi muuse waxaa u dhexeeyey 400 sano ayaa u dhexeysa 4 qarni ayay markaasi intaasi ku gaareen marka ilaahay wuxuu dhahay walamaa goortii fasalatil ciiru owrayda ay soo canto u dhahay ilaahay qaala wuxuu dhahay abuuhum aabbahooda nabiyullaahi yacquub wuxuu la hadlayaa dadkii la joogay oo markaasi wiilashiisa wiilashii ilmihi ay dhaleen iyo waxay kale sii dhaleen walamaa goortii fasalatil ciiru ilaahay safarayda ay soocmeen kharajad ayaa laga wadaa can cariishi misra cariishu masar markay ka baxday iyadoo u jihaysanaysa arlu kancaan ee markaasi u socotaa hadda magaalada cariishe la yidhaah waa ku taallaa weli magaalo oo macruuf oo la yaqaan weeye oo weliba markaas laakiin bilaadda masar meesha ugu dambaysay aheeday shaam marka meesha laga galana bilowgeeda waa iyo masar meesha u dhexaysa al aana magaalada cariish meesheeday ku taallaa ilaahay marka wuxuu dhahay walamaa goortii fasalatil ciiru ciirta ay soo cantoy baxday qaala wuxuu dhahay abuuhum aabbahood safarkii markuu ka soo baxay ee masar nabiyullaahi yacquub walaxaa la tusay markaasuu dadkii agtiisa xaadirka ku ahay wuxuu ku dhahay innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa yuusufa yuusuf riixdiisii aan helaahu dhah waxaa la sheegay riixdan la yidhaah riixu saba ayaa soo gaarsiisaa la yidhi ilaahay idankiisay kusoo gaarsiisay
meel loo soconayo markaasi saddex maalmo ama sideed maalmo ama ka badan loo soconayo oo habeen iyo maalin la socdo ayay soo gaarsiisay. Riixu Saba markaasi ama iyada uu adeeg jirta nabigeenu waa tuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, nusirtu bisaba wahulikat caadun bidabuura u dhah rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix, aniga Saba laygu gargaaray oo gaalada markaasi dabayshaasa ilaahay ku dira markii maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxaabtiisa ay u duulaan reer caadna dabuur ayaa lagu halaagay. Inni anigu la ajidu waxaan helayaa u dhahay riixa Yuusufa, Yuusuf riixdiisii aan helayaa, lowlaa an tufanniduuni, inaad igu dabaalnimo xugminaysiin ma ahaateene, lowlaa an tufanniduuni, inaad igu dabaalnimo xugminaysa igu catata xugminaysiin ma ahaateene, oo catata waa tahay leedihiin mooyaane, haddaada saas dheelahayna waad ii rumay laheedeen u dhah. Marka dad iska dhalinyaraahoo markaa saasa haddana isla markaasi laga dhaadhiciyey Yuusuf waa inuu jiri jiray uu halaagsamay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ay ku dhaheen markaasi aabbahood, tallaahi ilaahay aan ku dhaaranay innaka adigu aabbow. Dadkii markaasi xataa abkowga amba awowaha u ahay iyo kulli waaye, tallaahi ilaahay aan ku dhaaranay innaka adigu lafii dalaalika, baadidaay ayaad ku sugantahay alqadiim oo horeysa, innaka adigu lafiida gefkii ka wada hadda baadi xagga sharci ma ahan oo shareecadu uu gufsan yahay. Haddii saas ku yiraahdaan waa soo marnay, waa ku gaaloobayaa. Ay waxay leeyihiin xagga ra'yiga ayaad gafsan tahay, innaka adigu lafii dalaalika, gefkaagii aad ku sugan tahay alqadiim uhri, gefkaagu waxa uu ahay min ifraadika fii maxabati, jacaylkiisa ayaad ku xadgudubtay. Maxaa yeelay jacaylku markuu xadgudub uu noqdo weligiis go'i maayo, iyo adigoo markaasi liqihiisa mar walba rajaynaya calaa bucdil cahdi, ayadoo zamin aad iyo aad u dheer markaasi meesha uu jiro oo hadda markaasi meeshan waxa weeye wax waqti oo maaragtay ee la jooga aan la arag oo waqtigiisa u fog yahay, zamankuna aad iyo aad u kala fog yahay. Marka saasay yiraahdeen ayagoo markaasi la yaabaayay, saasay markaasay dhaheen, zaman fara badan ayaa markaasi u dhexeeyey. Sidaa markay yiraahdeen ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii an jaa albashiiru, kii bishaarihaayay uu yimiday, alqaahu waa riday qamiiskii calaa wajhihi, nabi yacquub wejigiisa ayuu ku riday, fartada dabeedna wuxuu ahaaday nabiyulaahi yacquub, basiira mid wax arkaaya ayuu ahaaday. Qaala markaas wuxuu dhahay, alam aqul lakum, saw idiinma dhihin, innii anigu aclamu, waxaan ka ogahay, min allaahi ilay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ka ogsooneyn. Sawdaas idiinma dhihin u dhah. Ilaahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii antaan iska sila waay, xagga carabiyada, an jaa albashiiru, kii bishaarihaay uu yimiday. Bishaarada midka wada waxa weeye midka oo qamiiska wada oo qamiiska loo soo dhiibay waxa uu ahaayaa Yahuuda ayuu ahaayaa liiri. Yahuudahan waxaa la sheegay qamiiska oo damki oo dhiigi beenbeenta ahay oo inay Yuusuf dileena ninka geeyo u ahaayaa liiri. Markaasuu wuri, maadaama qamiiska sharta aan geeyey, midkan kaloo khayrka inaan geeyaan rabaa. Markaasuu wuxuu jeclaaday inuu aabihiis sidii markii hore uga naxshay, hadda uga farxiyo. Saasuu markaasuu doortay. Laakiin hadda waxa hadda geeyay lama yaqaan, laakiin uu qamiiska inay ayagu keeneen ayaa markaasa Ilaahay noo sheegaya. Maxaa yeelay walaalihiisa ku dhahay la yiri, innii dhahabtu bil qamiisi muladakhan bidami, anigu qamiisaan geeyay oo dhiig marmarsan yahay beenbeena, fa ana adhabu bihada alqamiis, qamiiskaanaan la tegaaya, fa ufriixu, waan ka farxinayaa, kamaa xasantu, saan ugaga murjiye. Markaasuu qaadaa la yiri, asoo weliba kaba lahayn ayuu la tegaa la yiri, oon wax kale aan wadanin, oo markaasi wataa la yidhi todoba gibiseed gibisa wata oo muufaa. Aabihiis markuu ula tagaa la yidhi, masaafaduna markaasi sideetan farsakh ay ahayday, markii uu gaaray ayuu markaasuu arintaasuu bishaaradii ayuu ogaaday nabiyullaahi yacquub, dadkina u sheegay. Saasaa markaasaa qamiiskii loogu keenay sida uu leeyahay, fa alqaahu waa ridow dhahay ilaahi subxaanahu wa tacaala calaa wajhi yacquub, wejigiisa uu ku riday, fartada dabeedna wuxuu ahaaday basiira mid wax arkaay u ahaaday. Isla markii uu rajaca basaruhu wey, sidiisi hore oo waagi uu indhaha qabi jiray oo dhalin yaray sidiisi uu noqday. Ilaa qamiiskaasaa waxyaabo badan oo sir ahaa ku jiray, asagana hadda hadiiba bishaaradii u timido wiilkiisa uu ku indha beelay, farxaddaas looga keenay ilaahay subxaanahu wa tacaala wixiisi u soo celshay. Qaala markaas wuxuu dhahay, alam aqul lakum, saw idiinma dhihin, innii anigu aclamu min allaahi, ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogsooneyna, amuur qarsoonood idinku garanayna. Idinku waxa daahirka aad fiiraysiin oo muuqda waana anduru anna baadinkan fiirinaya, marka isma keenayn dadka. Arintaas markay dhacday waxa weeye ikhwatu Yuusuf aabahood markay hadda dembigaas ka galeen
hadda ayay aabba raalli gelinayaan. ilaahay markaas wuxuu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaana aabbahaynow istaqfir lanaa dhaafid noo weydii dunuubanaa dunuubtayna innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay qaad iina kuwa gefe. ilaahay dimi dhaaf noo weydiiyey markii xaqi daahiray ee markaasay uu cudur daaranayay aabbahooda wixii ka dhacay waxay yidhaahdeen yaa abaana aabbahaynow istaqfir lanaa dhaafid noo weydii dunuubanaa dunuubtayna innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay qaad iina kuwa gefe. hadda markaasi ilaahay rabbigayna dembigayna uu nooga dhaafo nooga dalabtaas waxaa laga qaadanayaa in markaasi qeyrkaa duca inaad ka dalabto ay shay markaasi oo mashruuca ay tahay. qofku dembi asaga uu galay inuu yidhaahdo qeyrkiisa dembi naaf ilaahay ii weydii inay bannaanta, maxaa yeelay hadda dembigan asaga inkastoo jaanibkiisa dhibaateeyeen haddana waxa waaye xaq ayay galeen oo ilaahay waxa uusan ka raalli ahayn oo ilaahay uu xarima ayay sameeyeen. marka hadda waxa waaye sidaas iyadoo tahay ayaa dadka oo weydiisan karaa in qofkan uu yidhaahdo qofkan ilaahay uu tuug uu dhaho. qaala markaas wuxuu dhahay nabiyullaahi yacquub sawfa jeer dambo astaqfiru lakumaa idiin dhaafid weydii doonaa rabbii rabbigayga innahu rabbigayguna huwa alghafuuru allihii dhaafo weeye arraxiimu allihii naxariista weeye. markay saas ku dhaheen waa u dhahay sawfa jeer dambo u dhahay waqti dambo astaqfiru lakum waa idiin dhaafid weydii doonaa rabbii rabbigayga innahu rabbigayguna huwa alghafuuru allihii dhaafo weeye arraxiimu allihii naxariista waaye. ducadu wuxuu markay dib ugu dhigayaa waqtu saxarka waqtiga aakhiru leylka si ijaabada markaasi ugu dhowaato, amase leylada habeenka jumcada u dhigayaa layidhi, maxaa yeele waqtiyaal ducadu ay ijaabadu markaasi ay dhowdaha ayaa jira sida waqtigaas oo aakhiru leylka weeye. marka saasa marka uu gaaraale waqtu saxarkii ayuu salaad u istaagay asagoo ilaahay u jahaysanaya. markuu salaadii dhammeeyey ayuu gacmihiisa kor u taagay, allahuma kfir lii ayuu dhahay jazacii calaa yuusuf, ilaahay uu iidhaaf murugti aan u murgay nabi yuusuf, waqilati sabri canhu sabarkaygii yaraada oon ka sabri waayey, waqfir li owlaadii owlaadaydana ilaahu dhaaf maa atow waxay la yimaadeen ilaya wa ilaa akhiihim aniga waxay iga sameeyeen iyo walaalkood yuusufa. markaasaa waxaa loo waxyoodaa la yidhi annii qad qafartu laka walahum ajmaciina adigana waan kuu dhaafay ayagana waan u dhaafaa la yidhi. sidaasaa markaasaa waxaa weye ilaahay ugu dhaafay waa tahay. marka waxaa waaye nimankii marka waxaa waaye markay arrintaasu dhacday waxay u jihayseen xagga masar. yuusuf ayaa soo baxay marka isaguna iyo dadkii akaabirta ayu waaweynay say u soo dhaweeyaan maaragtaya nabiyullaahi yuusuf aabbihiis iyo markaasi ahlkiis iyo walaalihiis loo soo dhaweeyey. taasna marka insha allahu tacaala casharkeena dhammaan ku qaadanaynaa. hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. walaa subxaana.